kulankani madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi la qaatay wafdiga ka socday qaramada midoobay iyo waliba urur goboleedka IGAD ayaa waxa kale hoggaaminayay ku xigeenka wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya Masar Rayay Saniga iyo waliba ergeyga khaaska ah ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Guuyo geesa kale kulanka waxa madaxweynaha Soomaaliland ku weheelinayay madaxweynaha ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ahna siyaasiyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Yaasin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ahna siyaasiyaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shire iyo waliba ergeyga Soomaaliland u qaabilsan midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD Mudane Cabdullaah Maxamed Ducaale waxaana labada dhinac kulankaasi diirada ku saareen arrimo door ah oo qusaya dhinacyada nabadgelyada iyo waliba iskaashiga Maxamed Umar Daariq Star TV Hargeysa.